magacaygu waa wariye cadfataax maxamed cabdi waxaan idin kala soo hadlayaa suhdimaha ku meel gaarka ah ee ciidamada militariga maamulka SSC khaatimo ku sugan yihiin halkana waa suhdinta ama jiida buqdharkayn oo saaka 10 kusoo waxna laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo saacadda Afrikada bari ku sii qayso koodi duurnimo dagaalo teel ay ka socdaan hadaba waxaan idin ka dabagaynayaa saaxiibayaal dagaaladaasi sida ay ku bilaabmeen iyo sida cadawga loo jabiyay ciidamada Soomaaliland iyo milishiya beledyadooda iskarabsanaya waxay isku dayeen in dooxadaas burta galfay ee burta goldheer dhinacna ka saaran inay soo galaan laakiin ciidamada military ee SSC oo dooxadaasi ay uga caagantahay in gabaad ay cadawgu ka dhigto ayaa suuq iyo sikaabo ku afuufay ugu dambeyna wax ka yar 20 daqiiqo waxay sababtay in milishiyadii iyo maamulkii Hargeysa ay halkaasii isku dayay ama dooxadaasi isku dayay inay gabaad ka dhigtaan in dib looga saaro geesta kale halkan oo aan ku suganahay oo ah buurta bisiqa ilaa iyo inta u dhaxaysa buurta maraajabay balliga madax lagu xoreed waxay milishiyada Soomaaliland ay isku dayday inay jidgooya ku sameeyso ciidamada laakiinse ciidamada military ee SSC oo markastaba la socda dhaqaaqa iyo dhagarta cadawga ayaa dhurbaxa kulul ku dhuftay kuwaasna wixii wararay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan magacayguna waa Cabdi Fatax Maxamed Cabdi.